halkani waa jasiiradda suqadara jasiiradda ugu yaabka iyo bilicda wanaagsan adduunka jasiiraddan ayaa maanta hoos tagta dalka yaman laakiin waxa ay ku taalla marinka gardafo ee badweynta hindiya meesha ugu fog waxa ay xeebaha soomaaliya u jirtaa laba boqol iyo afartan kilomiter halka xeebaha dalka yaman ee ay haatan hoos tagtana ay u jirto ku dhowaad afar boqoloo kilomitir jasiirad dhacda meesha ay ku kala qaybsamaan laba badood oo istaraatiiji ah adduunka oo dhammina uu isha ku hayo ayay ku suman tahay jasiiraddani waxaa xeebaheeda mara doomaha shidaalka xambaara iyo sidoo kale wax soo saarada dalalka adduunka ugu awoodda badan haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu si kooban u dul istaagi doonnaa jasiirad ka mid ah dholalka soomaaliyeed ee uu gumaystihii kale erdheeyey soomaali gacanta u geliyey dal kale magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina وهو بريميدية كسول وعددا وضيال مقال suqadra waxay ka kooban tahay afar jasiiradood oo yaryar oo kale ah jasiiradda suqadra jasiiradda cabdulkuri jasiiradda samxa iyo jasiiradda darsa jasiiradda ugu sokaysa ee cabdulkuri waxay u jirtaa degmada caluula ee gobolka bari siddeetan kilomitir oo keliya jasiiradda sukadra waxaa ku nool dad lagu qiyaaso lixdan kun oo qof xirfadda ugu badan ee dadka jasiiraddan dega waa kalluumaysiga iyo qeybo yar oo ka mid ah oo xoolo dhaqato ah inta badan waa dad sabool ah oo noloshoodu hoosayso wax horumarin ahna aan ka helin dowladda yaman oo ay muddo konton iyo saddex sana ah ka tirsan tahay jasiiradda sukadra waxaa lagu magacaabaa jasiiradda cajaa'ibta waxaa laga helaa dhir iyo xayawaanno aan laga helin meel kale oo caalamka ah waa jasiirad soo jiidasho leh hay-adda yunesko waxa ay diiwaan gelisay laba boqol iyo toddobaatan nooc oo geed oo laga helo jasiiradda sukadra oo keliya ku dhowaad laba boqol oo nooc oo shimbiro ah oo aan intooda badan laga helin adduunka meel kale jasiiradahan waxaa maamuli jiray nidaamyadii soomaaliyeed ee bariga afrika sannadkii kun afar boqol iyo siddeetankii waxaa gacan kuhaynta kala wareegay saldanaddii mahra ee ka arrimi jirtay koonfur bari ee yaman intii u dhexaysay sannadihii kun shan boqol iyo toddobadii ilaa iyo kun shan boqol iyo koob iyo tobankii waxaa xoog kula wareegay boqortooyadii bortiqiiska waxa uu duulaan joogto ah ku hayay xeebaha bariga afrika iska caabin kaga timid shacabka xeebaha dega iyo awooddii bortuqiiska oo adduunka ka yahaatay awgeed waxaa dib ula wareegay suqadara saldanaddii mahri sannadkii kunsiddeed boqolsoddon iyo afartii ingiriiska ayaa isku dayey inuu iibsado jasiiraddan laakiin uu ku guldaraystay sannadkii kunsiddeed boqo yosiddeetankii suldaankii saldanadda mahri ayaa ogolaaday inuu maamulka saldanadda hoosgeeyo ingiriiska si uu uga ilaaliyo saldanado kale oo carbeed oo uu hardan siyaasadeed kala dhexeeyey sidaasi ayay suqadara muddo fog risannadkii oadii ayaa la baabi'iyey nidaamkii saldanadda jasiiradaha suqadrana waxa ay ka mid noqdeen koonfurta yemen oo markaasi xornimo qaadatay noqotayna dal gooni ah wakhtigaasi soomaaliya in kasta oo ay xor ahayd haddana waxay ahayd dal dhowaan xorriyad qaatay caqabado badanna wajahayey waxaana ku furnayd raadinta jabuuti soomaali galbeed iyo n f d soomaaliya iyo yemen xiriir qotodheer iyo deris wanaag ayaa weligood ka dhexeeyey arrintanna markii hore soomaaliya ma furin muranka arinta jasiiradaha sokatra dhinaca kale aqoonyari jirtay awgeed laguma baraarugsanayn muhiimadda maranka gardafo oo ay jasiiraddani ku taallo iyo sidoo kale soomaaliya oo diblomaasiyaddeedii oo dhan isugu geysay raadinta dhulka dhanka berriga ah ee ka maqnaa ayaa keentay in jasiiraddani ay sii ahaato dhul hoostaga dalka yeman markii uu bilowday oadii jamhuuriyaddii dimuqraadiga ee shacabka yaman oo loo yaqaanay koonfurta yaman oo ay jasiiradda suqadra hoos imaanaysay waxa ay la safatay xulafadii itoobiya dowladdii gacaanka oo arrintan ka carootay ayaa markii ugu horraysay si rasmi ah u sheegatay jasiiradaha suqadra laakiin wan wan jaamacadda carabtu garwadan ka ahayd ayaa lagu wada hadalsiiyey waxaana lagu heshiiyey in xaaladda la qaboojiyo sheegashadii soomaaliyana lama sii raacin sannadkii kii waqooyiga iyo koonfurta yaman ayaa midoobay jasiiradda suukadrana waxa ay ka mid noqotay midowga yaman waxaana toos looga xukumi jiray cadan iyo markii dambe oo lahos keenay maamulkii xadramoot ugu dambaynna sannadkii laadyokii ayaa loo sameeyey maamul iyada u gaar ah marka laga rabo intaasi jasiiradda suukadra wax horumarin kale ah oo ay yaman ka heshay ma jirto jasiiraddan ayaa waxay ku taallaa meesha ay ku kala qaybsamaan labada badood ee istaraatiijiga ah ee kala ah badda cas iyo badweynta hindiya tani waxay siisay qaar ka mid ah waddammada maraykanka ruushka iiraan jabaan iyo shiinaha inay il gaar ah ku ilaashadaan waxaa loo egaa jasiiraddani inay tahay marin muhiim u ah maraakiibta xambaarsan shidaalka waxaana marinkaasi laga gudbiyaa waxyaabaha ugu badan ee dowladda shiinuhu ay soo saarto sannadkii laadi kuoakii markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee yeman waxaa bilowday damaca galay waddamo kale oo ay ugu horeeyeen isbahaysiga uu sacuudigu hoggaaminayo waxa ayna isku dayeen inay la wareegaan jasiiraddan la dayacay imaaraadka ayaa ciidammo gaashaaman ku daadgureeyey jasiiradda sukadra waxa ay la wareegeen goobihii muhiimka ahaa sida gegada diyaaradaha dekadda iyo saldhigyada iyaga oo ciidamadii yeman cayrieyey imaaraadku waxa ay dejiyeen calankii yaman iyaga oo goobaha muhiimka ah suray caalanka imaaraadka afar bilood kadib warbaahinta caalamka ayaa soo bandhigtay ciidanka imaaraadka oo jaraya ka dibna dooma ku guranaya geeda qadiimi ah oo laga helo keliya jasiiradda suqadra arintan ayaa fadeexad ku noqotay imaaraadka kadibna imaaraadku wuxuu gacan kuhaynta jasiiradda ku wareejiyey koox yamanyiin ah oo imaaraadka taabacsan ciidamada yaman ayaa kooxdii imaaraadku meesha ku wareejiyey kula dagaalamay jasiiradda dbna meesha ka saaray dibna ugu suray calanka ymn xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray yemen ayaa dagaal dheer geliyey sidii ay u tirtiri lahaayeen wixii raad soomaali ah oo laga heli karay jasiiradda sida taariikhaha qoran iyo ku hadalka afka soomaaliga oo dadka jasiiradda qaybo ka mid ah ay adeegsan jireen kuna hadli jireen waxay sidoo kale jartay xiriiradii ganacsi ee jasiiraddu ay la lahayd soomaaliya dadkeenna soomaaliyeed ayaa dhaawac xoog leh iyo kala qaybin ka soo gaartay gumaystihii kala irdheeyey dadyawgii bariga qaaradda afrika iyo badda cas dhulkeennii waa la kala qaybiyey waxaana si gardaro ah loo siiyey dalal kale oo aynu deris wadaagnahay sannadkii kuned boqoagaahaniyo toddobadii ingiriisku wuxuu etoobiyaanka siiyey dhulka loo yaqaano soomaali galbeed sannadkii kun saaaboqoafartaniyosiddeeddii ilaa kunsagaa boqoontnyo afartiina isla etoobiya ayuu siiyey dhulka hawd iyo riserf aidiya sannadkii kun saqoayosaddexdiina xornimadii soomaaliya kadib ingiriisku wuxuu keniya siiyey dhulka soomaalida ee loo yaqaano maanta waqooyi bari keniya n f d iyo ugu dambayntii aoayo toddobadii oo uu isla ingiriisku dalka yeman siiyey jasiiradda suqadra haddii ummad la timaado hami sare iskuduubni iyo dadaal adag waxaa adag in la sii haysto xaqa ay leedahay iyo hantida ka maqan dalal badan oo caalamka ah ayaa dib ula soo laabtay dhul si xoog ah looga haystay oo ay ugu dambaysay aderbaijaan qofka dadaalana wuu helaa waxaa ka maqan intaasi ayaynu ku soo koobaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta haddii uu ku qanciyey muuqaalku ha ilaawen inaad leeg noo saartid lana wadaagtid asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bier oo ka mid noqo bahaweynta nagu xiran wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu